wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa 24 saacadood oo dambeysay waxay shaacisay 13 qof oo xanuunka cudurka COVID-19 laga helay 13 kaba waa dad Soomaaliland raxiya lagu yiri warbixinta halka 12 qof ay rag yihiin labana ay dumar yihiin hadaba waa kan madaxa xidhiidhka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo bulshada la wadaagay warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 Xuseen Maxamed Yuusuf sidii ay caadadu ahayd inaan idin la wadaago xogtii ku saabsanayd xanuunkan coronavirus haddii hadaba aan ku bilaabo xanuunka inta tirada guud ee laga helay intii uu jiray xanuunkan ee la hubiyay inay qabaan waa 497 qof inta 24 saacadood ee u dambeeyay laga helayna waa 13 qof inta cudurka ka bogsatay waa 28 qof dhimashadu maanta wax dhimashay ma jiraan waxay maraysaa wali 26 tirada guud ee shaybaarka cudurka loo sameeyay guud ahaan 1920 weeyey tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24 saacadood oo dambeeyayna waa 7489 tirada guud ee baxnaanada hadda ku jirta ama karantiinku waa 20 dhalinyarada caafimaadka ee ma garanaysaa mutadawiciintiina waa 800 haddaba dadka laga helay 24 saacadood ee u dambeeyay haddii 13 qof faahfaahintooda aan idin siiyo waxa weeye kow horta tirooyinka yaryara kuma jiraan waxa ka bilaabayaan 20 jir ilaa 29 jir oo 6 qofa 30 jir ilaa 39 jir oo 3 qofa sagaal iyo 40 jir ilaa 29 jirna waxa weeye 3 qof iyo 1 qof oo ah oo da'da ka weynuna haddii hadaba ay nimanka dib u eegno waxa weeye 6 qof waa 20 ilaa 29 3 qofna waa waxa weeye 30 ilaa 39 3 qofna waxa weeye 49 iyo qof ka weyn 49 oo 50 ilaa 50 u dhaxeeya weli waa iska sidii uun dadku waa dadka inta da'da dhexdhexaadka yaryar dhalinyarada u badan wax kalena maaha dee sidaynu horeba u sheegi jirnay waxa weeye waa da'da shaqo tagta xafladaha tagta makhaayadaha fadhiisata mafreeshyada fadhiisata waxyaabaha ugu badan sidaa darteeda wax weeye way la kulmaan iyagu cudurka waayahay tirada guud ee baaritaanka shalay loo sameeyey ee 13 qof ka soo dhex baxeena waa 90 haddii imika la yara eego tiradu way soo yara yaryaraanaysaa laakiin lama odhan karo micnihii marka si kastoo loo eego lama odhan karo cudurkii ayaa yaraaday lama odhan karo sababo badan baana keeni kara taasi waxay noqon kartaa dadka oo aan wacyigelintii intay qaateen aan iman goobihii caafimaadka ee loogu talagalay waa mid ka mid a laakiin waxay u baahan tahay in diraasad lagu sameeyo la hubiyo xaqiiqadu waxay tahay waxaan dhab ahaynade in meesha laga sheego looma baahna Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV magaalada Hargeysa.